Education Platform. أم باقات كجديقة سيدا أورت اللورارا هيسها أغاركا وحلقو ألوسا مقعي بهنيو أدنيو أفوذا جيرا ألف لكر دبي ألف لوس دبي ألف لقو دي ألف لكر دبي ألف لقو ريب ألف لوس دبي يا لقو ريب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومعلن كينا حسابتها أستاذ أبو بكر سيدو ودبنا وصول لابتاي سبو إنو عشر دي سحقي كسي أنبخاذو إن شاء الله عشر كينا وحنكو جرنا جبتر كاللوات وكم ولكس نمبر إسكا إن لحبا إنسي مريني بالمشا إسين كسي أنبخاذينا أنكو منطقة بلاوي دونا إن أرجنت دياغرام إن شاء الله سيدات إيو لسعد ونكسن أرجنت دياغرام وأخاب كمبل كيس كلوغو سمايو ان كمبل كيس كلوغو سمايو ان كوردينيت بلينك اما كارتيسيان بلينك اما كمبل كيس بلينك انت مدام كمبل كيس ام كجيرنا ان لو اهداف اي نوع حبارسي عشر كاني واهدافك كوات وحيت امر كو كالكوليت كمبل كيس نمبرز ان ريبريزنت ذم in argent diagram inaan ku muujino marka inaan ku muujino argent diagram and hadafka labaad oo casharkaana uu watana waa solve geometrical problems using argent diagram anagu isticmaaleena marka and qaybta koowaad waxa lagu bilaabay marka waa activity or let z and let z in our limit 3 plus 5i and w in our limit 1 minus i our limit 1 minus i okay, let us also denote z conjugate to represent the conjugate. So we find the following in a radian marker quadrino so sweater or z bolas conjugate of z b w bolas conjugate of w z bolas conjugate of z w times z times conjugate of z e w times conjugate of z and inta horan u soo qaadanay waa waxaan naga kaafi doona marka waa casharka qaybihiisa soo socda en haddaan qaadano marka waa figarkaani oo ka waxaan noo yahay marka waa x axis ki ama real axis ki en kaasna waxaan noo yahay en kaasna waxaan noo yahay y axis ki ama imaginary axis ki oo xagga coordinate plane markan joogno waxaan isticmaaleynaa x axis xagga complex lagu waxaan isticmaaleynaa real axis iyo imaginary axis horizontal line ko waa real axis vertical line ko waa imaginary axis oo complex inaan ku muujin karno on the plane and pointing aan ay hadana la siiyay oo point p ah pointiga si p haddaan fiirino x xaggaas uu kaga adan yahay yna xaggaas uu kaga adan yahay n intaan marka yga ah wuxuunoo noqonaa marka waa ila booski y aan ka haysane wuxuunoo noqonaa marka waa imaginary meesha x aan ka haysanina wuxuunoo noqonaa waa real marka pointigan x koma y oo ah n x comma y oo ah coordinate and order pairs markan u fiirino as complex waxaan ka dhigaynaa marka waa x plus y i x plus y i as a complex waxaan isticmaali doonaa marka waa complex kaasi iyo balaynkaasi oo ah x comma y ga
in the diagram above mark sawirkaasi kore oo kaasi ah the real number is represented on the x axis real number ka xaguu noo dhaca dhidibka xa ama dhidibka midka jiifa ah which is also known as kaso kale loo yaqaano real axis waa dhihi karnaa marka real axis and the imaginary number na tirada maangadka ahna it represented on the y axis si maxay noo dhacdaa dhidibka y ama midka qotoma ee jooga which is known as kaasoo loo yaqaan sidoo kale imaginary axis na dhihi karna marka imaginary axis marka dhidibka maangadka ah real axis waa dhidibka maangalka and waxaana la siiyey marka waa activity-gaani waxaana la siiyey 3 balas i waxaana la siiyey 2 balas negative 2 balas 2 i waxaana la siiyey waa negative 8 over 3 and minus 5 over 2 i oo ta marka waa represent the following complex numbers in argente diagram inaanku muujino activity-gaasi adaa isku soo dayaya laakiin waxaan kaaga bilaabaa example-ka qaabka loo sameeyey example-ka dad fahantid waad ku laaban kartaa marka activity-gaas haha waxaana la siiyey marka waa example 2.17 waxaana la siiyey example 2.17 marka represent kumuuji marka the following complex numbers in the argente diagram inaan ku muujino sawirkaasi argente diagram waxaana la siiyey dhowr point ayaana la siiyey waa 2 balas i negative 3 balas 2 i negative 3 over 2 minus 5 over 2 i 2 i negative 4 i positive 3 negative 2 intaasaan la siiyey intaasaan ku muujino on the plane and haddaan haysana marka waa qaybtaani koowaad realna waa haysanaa imaginaryna waa haysanaa real waa haysanaa imaginaryna waan haysanaa oo waxaan kasoo dhaqaaqaynaa marka waa 2 oo real ah iyo ila i markan haysano oo haddaan haysano 2 balas i 2 balas i tan waxay la mid tahay 2 balas 1 i waxay la mid tahay 2 balas 1 i 2 balas 1 i marka a waxaan haysanaa x waxaan haysanaa 2 y waxaan haysanaa 1 labadaasi pointi meeshay ku kulmaan ayaan fiirinaynaa marka waddan soo qaadana marka waa 2 oo positive ah 2 oo positive ah xaqasaan ka soo qaadnay haye 1 oo positive ah asana 1 xaqasaan ka soo qaadnay labadaas meesha ay ku kulmaan bartaas ay waxay ii noqotay barta koowaad oo ah 2.1 barta koowaad oo 2.1 ah and xaggan waxaan haysanaa qaybta laba waa 3 negative 3 plus 2 i pointiga labaad negative 3 plus 2 i xaguunoo dhacay pointigaasi and 3 waxaan kasoo tagaynaa marka waa qaybta negative-ka ah ilaan originku wixii left-ka ahna waa negative originku wixii right-ka ahna waa positive marka negative waxaan soo aadeynaa waa 3 steps ee waxaan soo aadeynaa xagga left-ga ah waana waxaan haysanaa 2 oo positive ah isla 2 step ee waxaan aadeynaa upward xagga kore marka 2 xagguu kasoo baxay marka xaggaas uu ka yimid negative 3 xaggaas uu ka baxay xaggaas uu ka yimid barta ay ku kulmeen xaggaas ay noqotay bartaasi maxaan haysanaa marka waa 3 oo negative ah iyo 2 oo positive ah barta ay ku kulmeen marka waa bartaas waa and waxaan haysanaa xaggaan marka waa negative 3 over 2 negative 3 over 2 minus 5 over 2 tan maxay la siiyey mataa marka marka waa negative 3 over 2 waa negative 1.5 aan dhihi karnaa marka negative 1.5 minus 5 over 2 na maxaan dhihi karnaa oo 3 over 2 maxaan ku bedelanay negative
1.5 هاي ماينس ساين كان سو قادناي and 5 over 2 مخن كو بدلن كرنا 5 over 2 مخن كو بدلن كرنا مركو 2.5 i سان او هلنا مركو اسكيل كيس and هدان قادنا مركا and negative 3 over 2 or limit 2.5 or negative هاي اوريجين كا الى انت وحانا خلنا 2 اي نوتا اوريجين كا الى انت in a 2 not and negative 1.5 into the mark negative 1.5 wuxuu u dhaxeeyaa marka waa negative 1 in negative 2 ayuu u dhaxeeyaa kaas waxaan ka soo qaadin marka waa bar ee dhexdooda oo ka wuxuu noqday waa negative 1.5 waxaan haysanaysan marka waa negative minus 5 over 2 minus 5 over 2 asana xaq u dhaca minus 5 over 2 asana wuxuu u dhaxeeyaa waa 2 iyo 3 waxa u dhaxeeya 2 iyo 3 marka negative 2 iyo 3 waxa u dhaxeeya marka waa negative 2.5 xaggan ka qaadinaa sar xaggaas aan ka qaadanay kan waxaan ka soo qaadinaa xaggaas kan waxaan ka soo qaadinaa xagga barta ismaxay tahay marka waa barta ah negative 3 over 2 and minus 5 over 2 bartaas aan qaadanay and barta ugu dambe waxaan haysanaa halkaanina waxaan haysanaa 2i tu ay adan haysano macnaheedu maxay tahay marka waa real keego marka waa 0 plus 2i 0 plus 2i real oo 0 ah ama x oo ka qaadano 0 iyo y aan ka qaadano 2 barta xagay dhaxaysa marka marka x 0 xagu ka yahay y axis ko dhan x wuxuu ka yahay 0 oo y axis kaase x wuxuu ka yahay 0 mar hadduu x 0 uu ka yahay waxaan qaadanaynaa marka waa pointiga 2 oo positive meesha uu noo dhaco pointiga positive oo 2 meesha uu noo dhacana wuxuu noqday marka waa xaggaas oo bartaas waxay noo noqotay marka waa 0.2 bartaas aan qaadanay and waxaan noo xiga marka waa sidoo kale waxaan noo xiga marka negative 4i negative 4i sidoo maxay la mid tahay waa 0 minus 4i intaas bay la mid tahay sidoo kale sana realku waxaan u qaadanaynaa marka waa 0 imaginary-guna ama y waxaan ka qaadanaynaa negative minus 4 barta xagay dhacay marka and adigu waxaan qaadanaynaa marka waa negative imaginary ah waa origin inta ka hooseysa waa origin inta ka hooseysa intaas ayaa negative noo ah inta badan negative ay tahay 4 xagu noo dhaca marka 4 wuxuu dhaca marka on the axis oo pointiga minus negative 4 xaggaas wuxuu ku dhaca marka waa pointiga xiga oo ah 0, negative 4 oo 0, minus 4 and xagga waxaan haysanaa sana waa positive 3 positive 3 oo real ah positive 3 wuxuu la mid noqonaa sagara waa 3 plus 0i 3 plus 0i oo real oo ka qaadano 3 imaginary oo ka qaadano 0 imaginary waxaan xaqo 0 ka yahay on x axis ko dhan ayuu wuxuu ka yahay marka y ga 0 on x axis ko dhan y ga wuxuu ka yahay 0 maradu 0 ka yahay real ka 3 umba la muujina marka bartaas ayaa dul dhicaysa marka ee 3 oo positive ah pointigaas xaqo ay dhacay positive 3 xaggaas aan ka qaadanaynaa marka oo barta maxay la mid noqotay waa 3.0 barta xaggaas ay dhacday waa barta ee lixaad hay barta u dambeysa barta toddobaad maxaan haysanaa negative 2 negative 2 hadaan haysano maxay la mid tahay balaas 0 aynaan ku darno balaas 0 ay and balaas 0 ay and haddaan ku darno marka waa balaa 0 i balaa 0 i and samaynu soo kale marka waa y gu x axis korkiisa dhan wuxuu ka yahay 0 x axis korkiisa dhan wuxuu ka yahay 0 ayuu ka yahay waxaan qaadanaynaa marka waa 2 oo negative ah oo ka qaadano real axis ku 2 oo negative ah origin-kan ka soo dhaqaaqnay ilaa waxaan imaanaynaa 2 bartaasi waxay noo noqotay marka idana waa
negative 2, comma 0. Qaabka ugu muuji karno marka waa complex numbers in an Argentine diagram waa complex-ka lagu sii aad ku muujisid. Oo pointiga marka taysatid, example pointiga markan qaadano, waxaan haysanaa negative 3, comma 2 as ordered pairs. As complex uu qormaa marka negative 3 plus 2i. As complex muxuu qasbaa negative 3 plus 2i. And haddaan qaadano marka realka oo kaliya oo ah negative 3, comma 2. Iyo kan maxaan ka qaadanaynaa waxaan ka qaadanaynaa kaas marka waa real axis-ku, kan maxaan ka qaadanaynaa imaginary axis-ku. Example-kan halkan aan ku joojinaynaa insha Allah maalinta kale aan sixi doonaa soo barihiisa saxsan waa baraha meesha ku qoran iyo graafkaasi isma keenayaan marka insha Allah iyadoo saxsan maalinta kale aan isaga imaan doonaa cashirkeen intaan aan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.